Musalsalka ka sheekeynaya qoyska midabka jaalaha ah leh ee lagu magacaabo Simpson waxa uu ka mid yahay saddexda musalsal ee dunida loogu fiirsashada badan yahay ama loogu mutaabacada iyo daawashada badan yahay. Sababaha keenay in musalsalkan la daawado sidaasina uu yeesho shacbiyadda iyo taageeraha badan waxaa ka mid ah saadaasha iyo sii sheegidda arrimo mustaqbalka dhici doona oo uu saadaaliyey, dhab ahaantiina markaasi xaqiiqoobay oo dadku indhahooda ay ku arkeen. Dhacdooyin badan ayaa musalsalka gudihiisa lagu soo qaatay qaab saadaalin ah, iyadoo waaqic ahaan ama dhab ahaanna dadku ay indhahooda ku arkeen ama ay xaqiiqoobeen saadaalinadaasi. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan daaha kaga qaadi doonaa sirta ka dambaysa saadaalinta uu markaasi musalsalkani saadaaliyey dhacdooyinka qaar iyo halka ay salka ku hayso. balse intaa ka hor hilmaamin inaad ku soo biirto kanaalka si aad uga mid noqoto asxaabta qiimaha leh ee ku xiran kanaalka Ogaalka Dunida. Hana hilmaamin inaad muuqaalka layk saarto. Haddana aan u galno barnaamijka. Ogaalka Dunida. Sidan hore u soo sheegnayba, waxyaabaha lagu saadaaliyey musalsalkan Simpson waxaa ka mid ah madaxu noqoshada Donald Trump ee waddanka Mareykanka, iyo sidoo kale in shirkadda Disney ay iibsatay shirkadda kale ee Fox. Kama mas'uulin saadaalintaasi Simpson jeeray saadaaliyeen xanuunka dunida roga ayaamahani COVID-19. Waxayna mid ka mid ah xalqadaha ku sheegeen in dadka ay ku dhici doonto xumad iyo qandho daran oo markaasi dadka saameynaysa in badan oo ka midana ay la xanuunsan doonaan. Sidoo kale waxyaabihii la saadaaliyey waxaa ka mid ah in intaa kadib fayruskaasi shinni weerar ahay ka imaan doonto qaaradda Afrika, waana mid ka mid a waxyaabihii ugu xooggana ee ay saadaaliyeen qoyskan ama dadka qoray ee markaasi ka dambeeya alifaadda iyo samaynta musalsalkan qosolka ah ee Simpson. Waana arrin dad badan oo falanqeeyaal ahay ku ammaaneen, maadaama ay yihiin dad garasho iyo caqli u saaxiiba oo saadaaliyey waxyaabo dhab ahaantii dhacay. Haddaba in badan oo ka mid a dadkii daawaday musalsalkan waxay wax badan baadi goobayeen, sidoo kalena ay baaritaan ku hayeen caqliyadda iyo garashada iyo maskaxda ka dambaysa alifaadda iyo qoridda musalsalkan cajiibka ah, iyadoo in badan oo dadka ka mid a ay isweydiinayeen sida dadka qoray ama qoraayaasha iyo su'aalifayaasha iyo sameeyaasha musalsalkan ay ku awoodeen inay ogaadaan sira mustaqbalka ah oo cidna aanay ogaan karin, iyadoo ay sheegeen qaybo ka mid a dadkii codeeyey musalsalka ama daabinka ku sameeyey ama codka saaray inay duubitaanka musalsalkan ku guda jireen wax ka badan 30 sano, taasina ay siisay khibrad dheeraad ah oo u sahlaysa inay saadaaliyaan waxyaabaha qaar oo dhab ahaantii xaqiiqo noqday. Ogowna waxyaabaha la saadaaliyey dhammaantood ma aanay noqon xaqiiqo, ee qayb yar oo ka mid a unbaa xaqiiqo noqotay. Mid ka mid a howlwadeennadii hore iyo dadkii wax ka qoray musalsalkan ee qadiimka ahaa ayaa waxa uu sheegay 1998-dii in hadafka musalsalkan laga lahaa uu yahay sii saadaalinta iyo sii sheegidda arrimo mustaqbalka dhici doona iyo ka badbaadinta dadka dhibaatooyin asiibi doona haddii ay suuragasho. Haddaba si aad u ogaato sirta ka dambaysa saadaasha, qof kasta oo ka mid a jilaayaasha musalsalkan ama dadka wax ka wada ama dadka codaynaya oo howlwadeennadiisa oo dhan waxay ahaayeen kuwo markaasi inta kulma saadaaliyashay. Qof walba shayga markaa ku soo noqnoqda ama uu isleeyahay wuu dhici karaa ayuu sheegayey. Kadibna waa la qiimeynayey oo waxaa la isku keenayey saadaalinihii faraha badnaa ee dadku markaasi ay sheegsheegeen. Intaa kadibna musalsalka ayaa lagu soo darayey, iyadoona qaybo ka mid a ay markaa xaqiiqo noqonayeen, qaybo kalena ay beenoobayeen. Iyadoo ay jirto in dadka musalsalkan sameeyey ama qoray ama alifay aanay sheegan nebinimo ama aanay basharka kale waxba uga duwanayn oo aanay sheegan inay wax ka ogyihiin cilmulqaybka. Laakiin taa cagsigeeda waa dad aad u caqli badan oo dhacdooyinka qaar malaysan kara sida ay u dhici karaan, iyadoo dhacdooyinkaasna ay xaqiiqoobayaan sidii ay u sheegeen oo kale, sida saadaalinaha qaar ee qaaska ah ee jaamacadda Harford dhab ahaantiina dhacday. Sidaa daraaddeed, ninka naqdiga ku caanka ah ee lagu magacaabo Williams ayaa waxa uu qoray buug uu ugu magacdaray Simpson iyo falsafadda, wuxuuna buuggiisa uga hadlay sida dadka sameeyey musalsalkan ay u sii saadaaliyeen dhacdooyinka qaar oo si xaqiiqa u dhacay. Sidoo kale waxa uu ka warramayaa oo isku dayayaa inuu falanqeeyo naqdi iyo noolayn uu ku sameeyo sirta ka dambaysa saadaalintooda iyo sida ay ku xaqiiqowday. Buuggan ayaana waxaa lagu daraaseeyey in badan oo ka mid a jaamacadaha caalamka.
وحاونا كويري بوغيسا مركا اي كلمان جروب وحالفا او سيدو كالعان كوا هالابوركا وحاشكيلا انا اني سورقل اوتهاي اني ساداليان دعذوين مستقبلات او مركاسي شكي انو كوشرين دعوتان كيدا مسلسل كان انكو مصاب سنة هالموضوع وكلية وحيابها او ساداليي اي وحا كميدا سياسة دا رقنكا سوغانتا بلشدة وحيابها كو سابسن يدين عيب بدن او كميدا نلوشا مسلسل كان ان مركا ذيكتو قابك وحوصا ذالين هيو يو وليبا وحيابها او كورم ايو ما اهان سيدا مسلسل عادي اهو مادي امد الدالاء اما قصل يشعتر اللوغو تلقلي او ميد كميدا هوليه اووا وينا اي قرياش مسلسل كان اي قبتين sida uu sheegay mid kamid ah howlwadeenada mustalsalkan inta badan ba si kadisa waxa ino gu soo dhacay dhacdooyinka qaar oo la yaab leh kuwaas oo ino sahlaya inaan si saadaalino waxyaabaha mustaqbalka dhici kara yaani xaaladaha lagu jiro wadciga sida uu eeg yahay sida ay ku dambeyn doonto arrimaha soo dhan ayaa la falanqeynaya oo la wada eegaya inta kadibna waxa la saadaalinaya natiijada dhalan karta iyo waxa soo bixi doona sirta ugu weyn ee ka dambeysa saadaasha mustalsalkan ayaa waxa ay tahay in qofku xaaladda uu maalintaasi taagan yahay uu eego waa la isku imaanayaa oo dadkii howlwadeenada ka mid ahaa way kulmayaan kadibna qof walba waxaa la weydiinayaa maanta maxaa kugu dhacay xaaladdaadu sidee bay ahayd miyaad xanuunsatay ma caafimaad qabtay reerka maxaa ku soo kordhay magaalada maxaa ka dhacay xaafadaada maxaa ka jiray xaalka iyo wadcigu sidee buu ahaa markii la qiimeeyo xaaladahaasi oo qof walba la weydiiyo xaaladdiisa waxaad dabcan sahlanaanaysaa in mustaqbalka markaasi wax laga saadaaliyo laakiin haddii aan la aqoon tan joogta timaadada waxba lagama sheegi karo waa in markaasi wax laga og yahay xaaladda qofku ku sugan yahay kadibna la qiimeyn karo hadhow sida xaalku noqon karo oo tusaale haddaan u soo qaadanno waddanka soomaaliya oo kale waxaa ka jira qalaaqal siyaasadeed ama dhibaato xagga siyaasadda ah ama waxaa iskhilaafsan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddaba qofku haddii uu eego xaaladda hadda taagan wuxuu sii saadaalin karaa in ra-iisul wasaaruhu uu beddeli doono madaxweynaha inta qorsho iyo mu'aamaro u dhigo uuba adduunyada dhaafin karo arrintaasi marka la eego waa arrin qariiba ama la yaab leh laakiin waxaa la qiimeynayaa xaaladda ra-iisul wasaaruhu ku jiro iyo taariikhdiisii hore iyo sida uu ahaa nin dilaa balaayo ka dhacday ah mise nin maskiina ayuu ahaa madaxweynuhu ma nin caqli badan oo qorsho badan baa mise waa nin xoogaha iska dhexdhexaada markii arrimahaas oo dhan la qiimeeyo oo markaa la eego xaaladdu sida ay tahay markaa ayaa mustaqbalka ama timaadada wax laga sheegi karaa waana taasirta ugu weyn ee ka dambeysa saadaasha musalsalkan caanka noqday ee Simpson. Dad badan oo falanqeeyayaal ah oo ka hadla afalaanta iyo musalsalada la soo saaro ayaa waxa ay sheegeen in saadaasha markaasi ku jirta musalsalkan ay u qaybsanto saddex nooc. Kow, mid maangal ah ama mandiqi ah oo caqliga geli karta. Labo, mid iska fudud oo qof walba uu saadaalin karo. Saddex, mid mustaxiil ah oo marnaba aan suuragalahayn. haddaba aan ka bilowno saadaasha qaybteeda maangalka ah ama mandiqiga ah waxaa ka mid a in musalsalku saadaaliyey muddo saddex sano ah cayaarta kubadda kolayga ayna kulmi doonaan washington iyo bavlo iyadoona musalsalka lagu sheegay inay guusha qaadi doonto washington dhab ahaantiina marka ay saadaalinayaan waa sannadkii 1992 oo xaqiiqadiina cayaartaasi waa ay dhacday washington iyo bavlona way wada cayaareen waxaana guulaysatay washington iyadoo uga guulaysatay bafalo natiijo gaaraysa 37-24 mar kale arrintaas iyo xalqadahaas waxay soo celiyeen 1993-1994 waxayna sheegeen in markan cayaartu u dhexayn doonto dallas iyo bafalo sidoo kalena dallas ay ka badin doonto bafalo labadii cayaarba dhab ahaantii sida musalsalku sheegay waxaa badisay dallas oo ka badisay bafalo haddii aadan arrintaa rumaysanayna waxaad daawan kartaa musalsalka oo adiguba indhahaaga ku soo arag sirta ka dambeysana waxay tahay waxay eegeen xaaladda jirtay cayaaryahanada u kala cayaarayay khibradda ay leeyihiin iyo farsamooyinka ay caanka ku yihiin intaa kadibna waxay saadaaliyeen waxyaabaha dhici kara wayna xaqiiqooday sidoo kale waxyaabaha mandiqiga ah ama caqligalka ah waxaa ka mid ahaa ee ay saadaaliyeen musalsalka simpson in shirkadda disney world ay iibsan doonto shirkadda weyn ee focus dhab ahaantiina taasi waxay ahayd wax caqliga geli kara oo ma ahayn arrin kadisa ama si lama filaana u dhacday sababtoo ah shirkadda disney waxay ahayd shirkad weyn oo ballaaran aadna qarashkeeda iyo qiimaheedu u sarreeyo doonaysana inay iibsato dhammaan shirkadaha filimada soo saara ee ka jira waddankaasi maraykanka
haddana haddaan eegno saadaasha qaybteeda iska fudud ee la fahmi karo ama la fasiri karo, waxaa ka mid a ku guuleysashadii uu ku guuleystay Donald Trump doorashadii waddanka Maraykanka ka dhacday. Arrintaasi oo la yska malaysan karayba Donald Trump inuu ku guuleysan doono maadaama uu ahaa qof caan ah sidoo kalena hantiilo ah. arrimaha sidoo kale iska fudud ee la sheegay inay saadaaliyeen musalsalka Simpson waxaa ka mid a dhacdadii 11-kii Sebtembar ee labada daarood ee mataanaha diyaaradaha lagu qarxiyey. Sababta middaa keentayna waxay ahayd xaaladda xilligaa jirtay marka ay dhacayeen qaraxyadii 11-ka Sebtembar oo aad u xumayd, yacni waddanka Maraykanka oo ku sugnaa wadciqaab daran, amnigoo dayacan, iyo xaaladaha oon markaasi isku toosanayn oo aan hagaagsanayn. waxaana ku arkaynaa sawirka sagaal meesha ku qoran oo tilmaamaysa bisha Sebtembar iyo labada daarood oo sawirkoodu madow gadaal uu ka muuqdo. ama qaybta kale ee ku saabsan waxyaabaha mustaxiilka ama aan suurtagal ahayn inay dhacaan waxaa ka mid a waxyaabaha ay saadaalin jireen xanuunada, musiibooyinka, iyo dhibaatooyin waaweyn oo dunida ka dhici doona. taasina waxay ahayd qayb ka mid a musalsalka oo dhab ahaantii lagu dheeraynayay ama dadka loogu xiisogelinayay inay daawadaan. waxayna sheegeen waxyaabaha dhibaatada iyo balaayada ka hadlaya ay inta badan saadaaliyaan iyagoo waxyaabaha wanaagsan aan saadaalinin, maadaama dadku ay jecel yihiin wanaaggu mar kasta inuu dhaco. dadka qaar ayaa waxa ay ku micneeyeen arrintan oo ay sheegeen in wax allaalo waxyaabaha musalsalkan ka dhacaya sidoo kalena xaqiiqoobaya ay ahaayeen arrin markaasi kadis ah ama lama filaan ah oo si uunu talagal ahayn ku dhacday, balse xaqiiqadu waxay tahay qof kastoo fikira xaaladaha jirana qiimeeya in markaasi uu saadaalin karo waxyaabaha qaar ee dhici kara. taasina ma aha wax caqligu diidayo, waa wax iska fudud oo markaasi sahla. intaas ayuu ku kooban yahay barnaamijkeenna maanta. intaan uga kulmayno barnaamij kale oo xiiso badan, fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.